magaalada guday waxa ka qabsomay kulan uu soo diyaariyay komishinka baarista tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida dib u heshiisiinta iyo xalmarinta dhibanayaasha kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Shabeelle iyo kuwa degmooyinka ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo baari lahaa xadgudubyadii ka dhacay deegaanka iyadoo loo marayo bayaano dhibanayaal ah dhageysiga dadweynaha iyo wada hadal la bulsho intaas kadib dr maxamed qasim ee komishinka guud ee komishinka baarista tacadiyada ee deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyay komishinka iyo shaqooyinka uu qabto iyo waliba sidoo kale habka ugu fudud ee loo heli karo dhibanayaasha burbur badani uu inaga dhex dhacay inaga dhexdeenna marka tacadiyo badan oo xuquuqul aadamaha ka dhan ah ayaa inagu dhacay dadkeenii dunteediiba aakhirtaankii dunteena ayaa lagu tashaday in la burburiyo dunta ummadda Soomaalida ee deegaankan degan wax badanna waa la ina gaarsiiyey haddaba maanta waxa meesha yaalla waxa weeye ummadda Soomaaliyeed markii ay heshay nabad isbeddelkii 2018 intii ka dambeysay ayay tashadeen oo waxaa hor yimid in ay wixii dhacay wax weyn buu ahaayee ay iska daayaan oo ayna soo qufin oo sidooda ku iloobaan dadka qaarkii isagoo ka baqaya haddii wax la soo qufo waxa la soo qufay inay dhib keensadaan iyo fikir kale oo ka duwanaa oo ahaa war waxaan haddaan mar la soo qufin wuu ku aasan yahay uun mar hadduu kuu aasan yahayna mar kugu soo kacaba wuu soo kici marka labadaa fikir ayaa la geliyey munaaqasho aada u fara badan oo laga tashaday dowladda dadweynaha ururada bulshada oo culimada diinka odayaasha haweenka xisbiyada aada looga tashaday oo ay markii dambe soo baxday in aan waxan la dhowrin karayn oo dad badan oo aada u badan oo deegaanka dadka ku nool aada moodaba inuuna qofna ka badbaadin wax ku dhacay uun ha layska iloobo inayna suurtagal ahayn marka in go-aanka uu soo baxay maya ee intaynu waajahno aynu runta ogaanno oo runtu ay kor u soo baxdo taa ha noqoto dadkan badan ee wax gaadheen ee dembiyada weli dunida kale aan ka dhicin uu ku dhacay haddii waxa loo baahan yahay in la daweeyo oo daaweynta waxa ugu weyni waa aqoonsi marka horeba la aqoonsado oo dadkaagii adoo wax ku dhaceen oo ku agmarmaraya iyo dadkaagii oo ku aqoonsada oo ku garab istaaga waa ka laba arrimood aad u kala duwan marka waxaa lagu tashaday in may dadkiina la bogsiiyo la garab istaago iyaguna ay sheegtaan wixii dhacay wixii dhacayna runta laga gaadho la ururiyo